Tadabo shay ka ilaali qolkaaga jiifka ah si aysan dhibaato kuu soo gaarin. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذن السلام أخواتي شباب الحلة كستويدين تاعي وعنا وناكسن ومركا لمقال عصب وأنا محمود آدم halkan idaawana isma Maxmuud Tiyub la soco muuqaalkan oo faahfaahsan. Dadka qaar qolkooda jiifka waxay galaan xilliga ay hurdada u baahdaan kaliya, halka kuwa kalena ay qolkaasi dhexdiisa ku qabsadaan hawl maalmeedkooda caadiga ah. Waxaa laga yaabaa in ay caadi la tahay iyaga, laakiin haddii ay toddobadan shay ka ilaalin waayaan qolka jiifka ah, waxaa suuragal ah in ay ka soo gaarto dhibaato aysan weligood ka fikirin. Number 1, shayga koowaad, kabaha. Sababta ugu weyn ee dadka aysan kabaha guryaha ula gelin waa dhinaca nadaafadda. Kabahena waxay xambaarsan yihiin bakteeriyo aad u badan iyo wasakh. Wax walba oo saaran kabaha waxay ku hari karaan rooga, wayna ku nagaan karaan halkaasito. Sidaa darteed inta badan guryaha gudahooda waa laga ilaaliyaa kabaha, laakiin dadka qaar ma haystaan meel ay kabaha ay saartaan. Marka ay guriga imaadaana way la soo galaan, iyagoo xitaa la taga ilaa qolkooda jiifka. Waxa ugu fiican ee aad samayn karto waa inaad kabaha aad iska bixiso, albaabkaad ku soo bixiso, kadibna soo qaado aad dhigto meel aad ugu talagashay kabaha aad saarato. Iska ilaali in kabahaaga dhigto meel u dhow sariirtaada. Goobta aad seexanaysid waa in ay xor ka ahaataa jeermis, mar walbana nadiif ahaataa. Xitaa haddii aadan raaci karin dhaqanka ku saabsan in kabaha laga ilaaliyo guriga gudihiisa, isku day in qolka jiifka aadan u dhoweynin. Number 2, saacadda hurdada ka kicisa dadka. Dadka qaar waxay saacadda alarmiga ama telefoonka ku buuxiyaan waqtiga ay damacsan yihiin inay hurdada ka kacaan. Waxay ka cabsanayaan inay hurdada ku daahaan oo ay shaqada ka daahaan. Laakiin cabsidaasi waxaa ka weyn halista ay maskax ahaan ku keeni karto qaylada alarmiga. Xilliga aad hurdayso, markii ay saacadda qayliso, waad ka soo argagaxaysaa hurdada. Mararka qaar habeen saq dhexe ayaad hurdada ka kacaysaa adigoo eegaya saacadda ama telefoonka oo isweydiinaya inta saacadood ee aad jiiftay ama kaaga dhiman qaylada alarmiga. Waxa ugu habboon ee aad samayn karto waa in aad xilli fiican sariirta tagto, durbana seexato. Isku day in aad qorshaysato ugu yaraan 8 saacadood oo hurdo ah ka hor inta aan la gaarin waqtiga aad qorsheynaysid inaad kacdo. Waa hubaal in marka aad jiifto 7 saacadood oo xiriir ah aad iskaa u soo kici doonto. Number 3, sawirada qoyska. Dhammaanteen waxaan jecelnahay inaan sawirada qoyska ku haysano guriga dhexdiisa dabcan, balse waxaa habboon inaan ka ilaalino qolka hurdada. Sababtoo ah haddii aad sawirada qoyska eegto xilli saq dhexe oo habeennimo ah, waxay kuu keeni kartaa walwal iyo fikir aan loo baahnayn. Taasna waa hubaal in ay hurdada kaa celinayso. Sidoo kale, mar walba oo aad aragto sawiradaasi waxaad ka fikiraysaa mas'uuliyadda kaa saaran dadkaasi, waxaadna isweydiinaysaa xaaladaha ay ku sugan yihiin waqti xaadirkaas. Haddii sawiradaasi ay yihiin dad qoyskaaga ka mid ahaa oo dhintayna, waxaa hubaal ah in aad markaas fikirkooda bilaabayso oo aadan seexanaynin. Haddaba ogow qolka jiifka inuu yahay meel loogu talagalay adiga iyo haddii aad leedahay lamaane. Number 4, qalabka jimicsiga. Qalabka jimicsiga boos weyn ayuu u baahan yahay. Haddii aadan guri waasac ah lahayn, way adag tahay in aad soo geliso. Laakiin waxaaba taasi ka daran markii aad qolka jiifka geysato qalabka jimicsiga. Dhibka uu qolka hurdada u keenayo ma aha keliya ciriiri, balse waxaa kale oo la socda nadaafad darro. Kumana habboona in qolka sariirta loo dhaweeyo wax ciriiri ka dhigaya qolka jiifka. Number 5, miiska shaqada. Inaad kala saarto shaqadaada iyo nasashadaada waa muhiim, gaar ahaan marka aad guriga ka soo shaqaynayso xilliyada cudurrada safmarka lagu jiro ama aad tahay qof online ahaan u shaqeeya. Haddii qolka jiifka uu ku dhex yaalo miiskaaga shaqada iyo kombiyuutarkaaga, waxaa laga yaabaa in aadan dareemin nasiino maadaama aad ka fikirayso mas'uuliyadda kaa saaran shaqada. Xalku waa in aad miiska shaqada geyso qolka fadhiga,
halkaasna ugu tagto marka aad hurdadaada iyo nasiinadaada soo dhammaysato. Nambar 6. Buugaagta aadan akhrinin. Waxaa jira dad aad u badan oo buugaagta ka dhigta wehel isla markaana jecel wax akhriska. Dadka qaar xitaa waxay balwad ka dhigtaan inay buugaagta akhristaan marka ay guriga joogaan, waxayna dhigtaan qayb ka mid ah noloshooda. Haddii aad buugaag badan guriga keensato, suuragal ma aha in aad hal mar wada akhriso. Qayb qayb u akhri buugaagta ku taala, laakiin marnaba ha geynin qolka jiifka ah, sababtoo ah xilliga aad jiif isku diyaarisay ayaad arkaysaa buug ay sheeko macaan kaga socotay, sidaasi ayaadna ku dhafraysaa. Nambar 7. Cuntooyinka fudud. Qolkaaga jiifka ka ilaali cuntooyinka fudfudud, maxaa yeelay xilliga hurdada ayaad bilaabaysaa inaad wax cunto, taasoo aan u wanaagsanayn caafimaadkaada. Taas waxaa sii dheer in ay meesha cuntada taalo ay soo raacayaan cayayaan, ayna yeelanayso bakteeriya iyo jeermis labaduba. Waxaa kale oo suuragal ah in aad marka aad sariirta saaran tahay oo ku mashquulsan tahay telefoonka iyo telefishinka iyo wax la midka ah ayaad cunaysaa wax badan adigoo aadan dareemin in calooshaada ay xadkeeda dhaaftay. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkanito. Fadlan haddaad channelka cusub tahay subscribe noo saar, muuqaalka like noo saar. Waxaan noo ballan video xigto. Wassalaamu calaykum warahmatullaahi tacaala wabarakaatuh.